waxa haweenka anigoo ah gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK oo dhan magacooda ku hadlaayo, waxaan caawa hambalyo iyo bogaadin aan u diraynaa geesiga birta ah daaruudda qaraxdiyo gumaca u baran mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa naqaanaa, waa aabihii federaalka. Xasan Sheekh waa aabihii u nabadoonnimada ummadda Soomaaliyeed. Xasan Sheekh waa aabihii cadaaladda ummadda Soomaaliyeed. Jaaliyadda Soomaaliyeed ayuu ka daatihiin maadaama aan gudoomiyiinahay. Waxaad igu taqaanaan geesinimo iyo cadaalad. Xasan Sheekh waa geesiga birta baaruudda qaraxdiyo gumaca u bareero. Waxaan u mahadcelinayaa oon u hambalyaynaynaa sida dimuqraasiyadda leh oo ku soo baxay oo guusha ku hantay mudane Xasan Sheekh Maxamuud ha guulaysto. Geesiga birta baaruudda qaraxda ee Soomaaliya inaan taallo uga dhisna aan rabna ee guusha iyo nabadda badbaadada dalka keenay ra'iisul wasaare Roble. Roble waa nabad dhaliyaha, waa guul dhaliyaha, waa badbaadiyaha qaranka Roble. Waxa kale aan u mahadcelinaynaa labada aqal ee baarlamaanka iyo guddigii doorashooyinka. Runtii jaaliyadda Soomaaliyeed UK haddaan nahay, waxaa naga go'an qarannimo, waxaa naga go'an inaan dalkeenna dib u dhisno, waxaa naga go'an dalkeenna inaan badbaadinne. Soomaaliya ha guulaysato, Soomaaliya ha midowdo, qarannimada Soomaaliyeed ha guulaysato, gabdhaha Soomaaliyeedna caawo kale layma xisaabiyo. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud asaa percent of Soomaali yahay ayuu haddana wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hiiraan. Caawo kale madaxa ima furnee, caawo kale meel walba ay furan.